walaalsheeda qiimaha iyo qayaha naga mudano waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga ee badda cas oo idinka soo gaadhaya studio uu ku leeyahay magaalada Burco. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Saciid Gaxnuug. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada warka ugu doorka roonle. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa ku soo noqday magaalada Hargeysa isagoo kormeer kala duwan ku tagay deegaanada galbeedka Soomaaliland ay duufaantu ku dhufatay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliland ayaa beenisay warqad lagu faafiyay baraha bulshada oo ku saxan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland. Barakaayaasha ku dhaqan xaafadda Maxamed Moogey ee magaalada Hargeysa ayaa laga soo deerinayaa xaaladooda. In ka badan 104 qof ayaa maxkamad ku taala dalka Turkiga xukun kala duwan ay ku riday. Madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka ayaa uga digay madaxweynaha Kuuriya inuu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka ee dhigiisa. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka oo kooban. Imikiyahaatana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.